xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani khadar xuseen cabdi oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ee magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xukunkii dhawaan lagu riday macallin cabdi qadir iyo sidoo kale abwaan baashe oo lagu xukumay qadar lacageed oo ka badan $600,000 maanta waxaan doonayaa inaan wax yar oo kooban aan ka idhaahdo arrimaha dulmiga ah ee ishuursan ee maanta wadankeena ka jira saaka waxaan xabsiga ugu tagay aan booqday abwaan baashe iyo macallin cabdulqaadir oo labadoodaba sida aan la socono xukun arxan darro ah oo cadaalad darro ah oo mandaqa iyo caqliga iyo garaadka qof kastoo wax garad oo reer Soomaaliland iyo mujtamaca muslimiinta iyo qof kastoo kaleba ka baxsan lagu xukumay oo cadowtinimo ay runtii ka muuqato lagu xukumay waxaan ku faraxsanahay inay noo sheegeen askarta oo jeelka joogta inay si fiican ula macaamilaan dad wanaagsan ay yihiin annagana booqashadii aan u tagnay runtii askarta waa uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd inoo qaabileen inoo soo dhaweeyeen waxa kale oo saaka la kulmay qoysaskoodii oo maxaan ku dhahdaa faamiliyadoodii baasha waxuu ahaa aabo 10 caruur ah ee haysta isaga ayaa u shaqayn jiray oo maxaan ku dhahdaa mas'uul caruurtiisa ka ahaa nin xoogsada oo wastaada oo guryaha la dhisay ka shaqeysta ayuu ahaa macallinkuna macallin buu ahaa oo isaguna iskuul buu baraka ahaa waxaan ognahay inuu naqaanaa macallinku inuu qaato wax $100 ka yar caqliga dhigaya qof shaqaale dawladeeda oo $100 wax ka yar qaata in lagu xukumo inuu $600,000 lacag ka badan oo ganaaxa uu bixiyo ee aan cadowtinimo iyo arrin gundheero ujeeddo kale laga leeyahay ahayn anigu ma garanayo probability-ga hadaad xisaabiso noloshiisoo dhan waxaa soo geli kara dee lotary inuu helo lama sheegin maxaan ku dhahdaa amaba si kale ilaahay meel kale wuxuu ga siiyo laakiin waxaa muuqda qof shaqaale dawladeed waxa uu qaataa intaa yahay in intaa lagu xukumay waxay muujinaysaa sidii u kala fogyihiin dadka wax xukumaya iyo waaqaca iyo duruufta lagu nool yahay maanta ay dadkeennu ay ku nool yihiin ay ku jiraan waxaa kale oo isagana aynu ognahay in dad farabadan oo kale oo reer Soomaaliland ay xidhan yihiin oo dulmi iyaguna maxaan ku dhahdaa ay ku xidhan qofka muwaadinka ahi khalad uu samayn karaa dambi uu samayn karaa laakiin tiise marka aad eegto shuruucda iyo qaabka dariiq kasta oo nimanka loo maray dariiq qaldan buu ahaa markii la xidhay dariiq qaldan baa loo maray saq dhaxa guryahoodii laga kaxeeyey oo maxaan ku dhahdaa loogu yimi madaxweynaha ayuu ahaa markii aanu madaxweynaha noqon ninkii hadlayay ee lahaa maxaan ku dhahdaa waa khalad qofka in gurigiisa loogu tago inuu isdifaacana xaq buu leeyahay buu lahaa markii nin hadda wasiira beriga dawladdii joogtay ay guriga goor saq dhaxa ka xidhay marka inuu wixii uu isagu shalay ta diidanaa uu maanta sheegayo waa maanta dawladdiisa ay sameynayso waa ayaan darre kale oo iyaduna muuqata qofka muwaadinkii marka la xidho wuxuu xaq u leeyahay in si fiican loola dhaqmo in la daweeyo haddii uu dawo u baahdo waxaynu ognahay inuu sheekhaadan sunna isaguna xanuunsan yahay isagoo xidhan oo dhakhtarka ku jira waxaan ku baaqaynaa isaguna inuu xaq u leeyahay in la daweeyo oo dhakhtarada la geeyo oo qalliin haddii uu baahan yahay lagu sameeyo arrinta jirtay ah in jirdi lagu sameeyo uu ka cabanayana muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in baaritaan lagu sameeyo arrintaasi la xaqiijiyo inay jirto iyo inaanay jirin oo haddii ay jirto la mariyo waajibka ay leedahay ilmaha uu baasha dhalay ooyaya maxaan ku dhahday aabihii habeen walba tabaya gaajada ku seexanaya mas-uuliyaddiisa madaxweynaha haddii uu arrintaasi aanu dareensanayn oonu ogeyna maalin kale ayuu haddii ilaahay raado insha allah uu ogaan doonaa oo uu ka warqabi doonaa xeerarka aynu isticmaalo ee inoo shaqeeya waa xeerarkii la sameeyey 1976kii markii dambena xukunkii kale taliska ahaa ee siyaad bare uu maxaan ku dhahdaa ka bedeliyey kaabis ku sameeyey 1947kii waxyaabaha kale ee lagu yaqaano dawladaha maxaan ku dhahdaay ummadaha dumaya waxyaabaha kale lagu yaqaano waxa ka mid ah
إن دقالها سيد الله معمولية بتجار الله حلو ما أنت واحد كسرنا واحد لسرنا إن إنرتشي لوضو إن دتجار الله حلو وحين وجدنا هاي الحركه نمهرب على دتجار نوجود ناين وأي كوتو كحريهين أنا وحين أقولها إن محاكو رهداي وحياه بفر بدن وحاجة نقالها لحريرة وضد بدن عجيل اللي قصاريا أي كيران حرير محمد كوساري فرحان يوسف كحنوق ستار تي في هرجيسة.